wiilka uu abtiga u ahaa jilaaga Amir Khan ee lagu magacaabo Imran Khan oo isna jili jiray filimada Pawluudka ayaa la xaqiijiyay in uu isaga baxay qaybaha jilinka ee filimada Pawluudka. Hadaba arintan waxay niyad-jab weyn ay ku noqonaysaa daawadayaal badan oo si weyn ula socday jilaaga Imran Khan aan iraahde ee Amir Khan uu abtiga u ahaa. Shirkadda filimada waa goob aad markaasi dadka loogu maadeysto ama loogu gumaysto in aad ku dhex noolaatana waxay u baahan tahay adeeg fara badan. Sidaan ognahay, waxaa jira kuwa fara badan oo jilin u soo doontay Pawluudka inay ku adkaatay in ay xirfadooda sii dheereystaan oo cimri yeelato. Doodaha eexda ayaa imaka ku sii soconaysa dhinaca Pawluudka. Weliba Pawluudka marka aad joogto dhaaragtarada filimada sii bixiya iyo kuwa maalgeliyaba ee xasho ayay sameeyaan, balse halkeesoo imaka ugu yaabka badan ayaa soo baxay mana aha wax loo baahnaa. Aktarka Imran Khan ayaa la sheegay sida aanu ka warheyno aan iraahdee waxa uu Pawluudka ku soo ifbaxay 12 sano kahor oo filimkiisii ugu horreeyay uu soo baxay. Si dhaqso leh waxa uu loo sheegay in uu noqon doono jilaaga ugu weyn Pawluudka, waxaana uu lahaa xirfad marka loo eego aad u sarreysa. Balse waxyaabaha aanu ognahay waxay tahay in imaka xirfadiisu ay hoos u dhacday waa dhinaca jiraannimo weliba sanadadii u dambeysay. Si kastaba, tan iyo filimadiisii markii ay ku bilowdeen in ay noqdaan kuwa faloob ah, marna ma aysan helin mashaariic kale, waxaana ay bilaabeen in waxyaabo yar uun kadib la xaqiijiyo in jilaaga Imran Khan uu isaga baxayo qaybaha jilinka. Aktarka saaxiibkiisa Akshay Oberoi oo dhinaca Facebook ka soo galay weliba barnaamijka Navbra Times ay markaasi daadihinayeen, waxaa laga weydiiyey in uu sheego saaxiibkiisa ugu wanaagsan dhinaca Pawluudka. Si dhaqso leh waxa ugu soo jawaabay magaca Imran Khan, waxaana uu sheegay in ay ahaayeen saaxiibo ilaa iyo muddo 18 sano, waxaana markaasi dhacday in uu kambaniga shirkadda uu ka baxo. Oberoi waxa uu sheegay in saaxiibkiisa ugu wanaagsan ee dhinaca Pawluudka uu yahay Imran Khan, uuna sii ahaan doonin aktar ka mid a dhinaca Pawluudka maxaa yeelay waxa uu ka baxay qaybaha jilinka. Imran Khan waa saaxiibkaygii ugu wanaagsan iyo saaxiibka iigu dhow, kaasoo isagu i kicin jiray markaa subaxii la gaaro oo aan isa soo wici jirnay. Imran waxa uu ahaa mid aan 18 sano saaxiibada joogta aan wada ahayn. Si wada jir ayaan wax ugu soo baranay qaybaha iskuulka jilinka ee Kishor Acting School ee ku yaala Andheere galbeedkeeda. Mar waxaa laga weydiiyey ka bixitaankiisa iyo in uu dhinaca u jihaysan doono qoraalada iyo directing-ka, ayuu sheegay in uu sugayo filimkiisa soo aadan ee uu directorka ka noqonayo. Waxa uu sheegay inaad aragto Imran Khan oo ka tegay dhinaca jilinka. Sida aad og tahayba, waxaa jira qaybo kale oo wacan sida qoraalnimo iyo directornimo, Imran Khanna gudihiisa ayay ku jiraan, oo yacni karti ayuu u leeyahay buu leeyahay. Ma garanayo in filimkiisa isagu uu director ka noqonayo, sidoo kalena ma ogi buu yidhi in cadaadis taas saaxiibkiisa aan ku saari doono, balse waxaan u malaynayaa in uu dhowaan film director garaynayo. Imran Khan haddii uu director gareeyo, waan ogahay filimkaasi in uu noqon doono mid cajiib ah, sidoo kalena uu noqon doono mid dareen iyo isfaham sareeyo u leh dhinaca shaneemoga ama shaneemooyinka Pawluudka. Waxa uu ku soo gabagabeeyey Oberoi inuu si weyn u ammaano Imran Khan, isagoo caddeeyey jilinka ama dhinaca jilinka in ay u noqon weyday koob shaha uu ku raaxaysto, balse aan la qarin karin arrinta ku dhacday. Laakiin wuxuu u jeesan doonaa dhinaca qoraalnimo iyo sidoo kale xirfadaha kale ee dhaaratika oo uu u leeyahay arrintaasi mid markaasi karti ahaan. Haddaba Imran Khan filimadii waa uu ka baxay, waxaan sugnaaba waa filimada uu soo director garayn doono iyo Pawluudka oo xasho fara badan uu kala kulmay qaybaha hoose. Kumatiga ayaad ra'yigaaga kaga dhiiban karaysaa, maxaa sidii?